ardayda dhigata dugsiga sheekh madar ee caasimadda soomaaliland hargeysa ayaa ka jawaabay baaq dhowaan ka yimid qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool caasimadda soomaaliland hargeysa kuwaas oo ku wajahnaa sida ay qashinka uga guri lahaayeen xabaalaha baqiic islamarkaana baaq u soo diray bulshada ku nool caasimadda soomaaliland hargeysa haddaba ardayda dhigata dugsiga sheekh madar oo ka jawaabaya baaqaasi ka yimid dhallinyarada ayaa waxa ay saaka hiirtii hore ku kaleheen xabaalaha baqiic ee waqooyiga caasimadda soomaaliland hargeysa iyagoo halkaasi ka bilaabay howlihii qashin gurka waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii marka hore baaqa dirtay waxayna uga mahad celiyeen ardayda yaryar ee dhigata dugsiga sheekh madar baaqa ay ka soo jawaabeen waxaanay dadka ay waalidiinta iyo eheladooda ku aasan yihiin ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan ololahaasi lagu nadiifinayo xabaalaha baqiic wixii ragu kaco rabbina aqbalaa way rumoobaan waa mar labaad iyo ururkii dhallinyarada ee dareen dalkaaga waa barnaamijkii aanu ku doonaynay aakhiro cagaaran inu ilaahay kaga helno aanu ku shaqaysanay xabaalaha baqiic aanu kaga guraynay xashiishka maalintii hore baaq baa jiray aan ummadda u dirnay kaasoo ahaa inay xabaalaha caagadihii iyo xashiishkii ka buuxay ay annaga naga awood bateen ummaddana aanu baaq ugu dirnay maadaama bartan ay ku aasan yihiin waalidiinteena aynu jeclayn ehel iyo asxaabiba inay ummaddu nagala soo qayb gasho oo ay nagala gurto xashiishkan baaqaasi runtii wuxuu damqay ubaxii dalka jiilkii dalka waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta ubadkan agtayda taagan ama jiilkan agtayda taagani waa iskuulkii eges xuseen guure sheekh madar waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulahooda iid faroole iyo macalin faarax oo iyagoo baaqa iyagii toos uga soo jawaabay ay damaqdayna kelmaddii aanu nihi halkan waxaa ku aasan ehelkaygii ehelkeennii taasoy dhallinyaradana tiri annagaa diyaar u ah inaanu ka gurno xashiishka idigana caawino maanta waad arkaysaan shaqo shaqadii ka adag baanu qabanay maalintii shan baanu hayn maanta intaasoo ragaa garabkayga taagan alxamdulilah nimankani waa grade aid waxay halkan maanta wax uga gurayaan waa ilaahay dirti akoonkii ilaahay bay wax ku shubteen in imtixaamadooda adduunye aakhiraba ilaahay uu ka jisaa siiyo ayay nimankani maanta u taagan yahay halkan mar labaadna nimankan maanta waan uga wadnaayo inay halkan aayad baa taalla ay ku cibaaro qaataan maadaama nebigu uri xabaalaha kaalayo ku cibaaro qaata maanta nimankan waxbaa usoo kordhay xabaalaha ay dhex galeen waxbay aad bay usoo qiiraadan iyaga laftirkoodana halkaa maanta wax uga faa'iideynay iyaguna xabaalaha way u faa'iideeyeen xashiishkana se uga gureen waad arkaysaan haddaba hawsha intan iyo in ka badan buway kasii ballaadhan tahay indhihiinaana makhraati ka ah waxaan haddaba wadda mar labaad iyo mar saddexaada baaq ugu diraya ardaydan iskuulka sheekh madar iyo xabaalaha baqiic waxay isku jiraan istanis aad u fog haddana waxay uga damqasho wanaagsanaadeen kuwii iskuulladu uga dhowaayeen xabaalaha baqiic aad baanan ugu mahadnaqaya annaguna waxaan ugu abaalgudaynaa inaanu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee aanu janno cagaara ku samaysanayno amaanu ilaahay kaga barnayn ilahay janno nagu siiyo in xabaalaha iskuulkooda sheekh madar ka dambeeya oo aanu maanta soo aragnay in xashiish badani ku buuxo inaan iyagana ka caawin doonno oo aanu gelgeli doonno caagagii aanu keenna annagu waa kuwaas caagagu way yaryihiin inay soo badiyaan qodaxda wixii lagaga guri lahaana ay dowladda hoose ama gaadhigii lagu qaadi lahaa intaba dee dowladda hoosea looga fadhiya iyo ummadda islaamka ee halkan dadkoodu ku aasan yihiin naqayaa maanta ardaydaa naga soo qayb gashay ee iskuulka sheekh madar uu maamulihiisu ka mid yahay iid faroole isagoo nagu soo daray baaqi hore aanu dirnay uu nagaga soo jawaabeen alxamdulilah ilaahay baa mahadleh waana u mahadnaqayaa geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii wehelinayey ardaydaasi waxayna ka warrameen ololahana nadaafadeed ay ka bilaabeen xabaalaha baqiic iyagoo sheegay in qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidau uu daryeeli lahaa xabaalaha cid wal oo inaga mid ah waa arrin u taalla in ay ka shaqeeyaan wixii xasanaada if iyo aakharba ay kaga helayaan xagga ilaahayna ay ajar badan kaga helayaan ifkana uu ilaahay ugu furfurayo wixii kolley inkastoo dee adduunka iska culays badan yahay culays fara badan ilaahay kaga qaadayo xasanaadka suu qofku sameeya waa wax isaga u faa'iidaa marka koowaad qofka koowaad ee ay faa'iido u tahay waa qofka xasanaadka sameynaya waxaan leeyahay markaa ummadda kale haddii iskuulla tahay haddii bulshadii tahay haddii dadkii ganacsatada ahaatay haddii dowladdii tahay in arintaa aada loogu dhug yeesho oo weliba dadka maanta inaga hooseeya manada mama hagaajisan karayaan hoygooda maanta halkaasi hoy ku leeyihin intaasi hoy u ah hoygooda ma hagaajisan karayaan in loo hagaajiyo sidoo kale waxaan halkan maanta dardaaran uga jeedinayaa dadka xashiishka ku duldaadinaya ee intuu caagad biyaha ku cabo ku tuuraya kartoon ku tuuraya buskud ku tuuraya waxaale wixii xashiish markaa gacanta ku haya ku tuuraya inay ilaahay ka baqaan waayo ilaahay sidan uu maanta waddadinu mariyo uu maranaya iyagana u hubaal ma jeclo qofna in gurigiisa ama ifka ahaado ama akhrada ha ahaadee uu fool xumaado ma jeclaado ma jeclo uu kharibnaado waxaan dadkaana leeyahay ilaahay kaga baqa maanta halkan waad aragtaano waxaa ka jira waxqabad khayriya oo ilaahay dirtii loogu qabanayo
nadaafadna laga ka shaqeynayo xabaalaha iyo meytaadkeena ku haasan qabuuraha taasoo cid walba damqayso dee dareenka qofka bilaaadanka amu tusaysa inuu qofna aanu gurigiisa la jalayn wixii wasaqa ama in nadaafad daraa sidaa darteed xabaalahan maanta aynu joogno xabaalaha baqeec waxaa naga caawiyey waxqabadkana aanu qabanay iyo ololahan khayriga ahe aanu ku dhaqnay waxaa naga caawiyey iskuulka sheekh madar oo iyo maamulihiisa allah ka jisaasiiyey id faroole sidaa darteed farqulif walma dhaqday waxaan leeyahay dadka qof faloo kastaaba dareenkiisa ha kala soo qayb qaato halkan waxaa ka socda arrin qof kasta oo muwaadini uu ku farxayo qof kasta oo khayr doonihina uu ku farxayo daayarta waxaa loo baahan yahay ummaddu inay isxil qaanto inay isku tashato waxa weeyaan halkan dadkeennii meytidaha ee dhintay xabaalahaynu ku aasaynay waxaynu kaga tagnaa maalin walba qashin baynu kaga tagnaa baciyo waxaynu kaga tagnaa iyo caagad waxa weeyaan dhallinyartani way isxilqaameen waxay go'aansadeen wixii xabaalaha innagu aynu kaga tagnay dadkii aynu walaalaheen ahaayeennu meesha ku aasnay kaga dul tagnay inay ka nadiifiyaan shaqadiina wataasoo way socotaa waanad arki doontaa waanaaad iyo aadna waad u daawan doontaan marka waxa weeyaan qof kasta oo maanta reer somaalilan inuu xil iska saara xabaalaha iyo meel kasta oo wajahadaho arageedu inagu xumaanayo in xil weyn layska saaro tan kale waxa weeyaan dowladda waxaa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inay dhallinyarta dhiirigeliyaan isna garab taagaan si fiican wacyigelin badan loo sameeyo isxilqaanka ay isxilqaameen waa inay arkaan dowladdii oo garab taagan oo waxa weeyaan qurunka iyo qashinka ay ka dhiidhiyeen in laga garab galo waa daayar waa 12 jiro 13 jir 10 jir 8 jir baa ku jira ragga waxaa ka shaqaynaya waxa weeyaan marka arrintaa iyadaa waxaan dhammaan dowladda iyo dadweynahaba ku waaninayaa warya inaan xabaalaheennina qashin intaynu bannaanka intaynu innagu iska soo gurno inaan xabaalaheennii qashin qub ka dhigin magacaygu waa xamse maxamed xuseen kana socda dugsiga hoose dhexe sheekh madar maanta xagga waxaan u nimid ilaahay inuu dee khayr ina siiyo maanta qiyaamaadi ya maanta dee waxaan u nimid xagga inaan qashin ka gurno dee weliba maanta keliya nagama ekaniyo waxay naga egtay maalin walban insha allah ilaahay duu nafta inoo daayo aanu basna helno waanu imannaa maalin walba insha allah waxaan leeyahay baaqaan u dirayaa shacabka ayga dadkayga dowladda hooseba in maanta keliya naga ekaano maalin walban iyo insha allah inaanu soo buuxin xaggaasoo aan qashin ka gurno waxay imaanoo magacayga salmaan maxamed cabdi kana socdaan eega sfengira sheekh madar maanta waxaan ka nimidnay baaqa inoo sii jeesay dhalinyarena khaalid aan cabdinaasir si loo sheegayba inaanu damqanay ku damqanay oo aanu damiirnaanu damqano dadkayga walaalahaye aasan maanta sifiican karin aanu ka qaadno caagaday wax lagu tuuro waanu ka qaadnay waxaanu qabkana qabanay iminkana waxaanu ugu bishaarinayaa dhalinyarada soomaaliyeed ilaayo shacabka intii maqlasaba dhammaan hortu de waa waxqabad iskaga baahan yahi dhammaanta anago keliya uma bahan ajar lakiin sidii kuwada baahanti haduu banaatan maxamed lakiin waxaa looga baahan yahi nabigu siduu yidhiba xabaalaha lasoo boqdo mar walba ina la imaado xabaalaha sal lay slam in xabaalaha la imaado markaa de waxaan leeyahay soo dhawaada xabaalaha kasoo nadiifiya ajarkiina shaqaysta